kulanka oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa ugu horeyn xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay soo jeediyeen in dib loo dhigo ansixinta iyo dhaarinta qareen daahir Xasan Cabdi iyo Marwo Xaliye Majaamac Afrax oo ah laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kuwaas oo maanta ansixintooda iyo dhaarintoodaba ay ajendaha kulanka qayb ka ahaayeen. Soo jeedinta waxa way xukuumadda waxa way xilgaarsiinta iyo sida degdeg oo waxa way hadda golaha lagu keenay iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ee dadka Soomaalida ay ku qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan sidaan ognahay guddiye madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay maadaama aysan intaas oo dhan waxa way waafaqsanayn intay dadka Soomaaliyeed waxa way culays iyo dhib ay kala gelin lahayd dad walaalaana waxa way ay isku nicinahaayeen waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa way sida sharciga waafaqsan aan u soo jeedino dadka walaalahaana ay qalbigooda ay sufiyoobaadaan oo annagu waxa way dhexdayada waxa way aan iska qancinno aanna kala garantanno waxay mooshinkan intaas waxa way waafaqsan yahay waxaana ku seexaan waxa way xubnaha waxa weeye aan warqada ku soo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa waaye xubnood sida waxa waaye qodob ku qoranna 11 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasi kadib xildhibaan Daahir Amiin Jeesu oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba u jeediyey in la magacaabo guddi baarlamaaniya oo baara kiiska sarkaala digraanta Haliil. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Igraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dawoorido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ah ee Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmay ama dadkii la rabay inay jeheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo baarlamaankana ka soo siiyo warbixin ka soo siiyo. Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in si loo helo baaris dhaba oo lagu sameeyo kiiskaasi in la sameyn doono guddi gaara oo arrintaasi u xilsaaran. Ummadda Soomaaliyeed mithalaadi meesha u fadhiiday xuquuqdooda iyo wixii dhibaato ah inay xukuumadda ay dib u saaraan inay ku dabagalaan waa waajibaadkeeni. Marka toonsi jedintaad aad ay u fiican tahay kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay talaka gaari doonaa insha allahu in guddi loo saaran waa wax jira inkastoo waqti lagu jiro oo kala guur ah xukuumaddii horan waqtigeeda dhammaaday tii kale aan la dhisin weli lagu jiro haddana baarlamaanka arrintaas meel bu saari doonaa insha allahu guddi aanu magacaabayna. Dhinaca kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta loo aqriyey xeroosaadka golaha shacabka qodobada uu ka kooban yahay si ay uga doodaan qodobada wax ka bedelka u baahan in lagu sameeyo iyo haddii ay jiraan qodobo u baahan in xeroosaadka lagu daro. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada hortooda ka aqriyey magacyada guddiga maaliyadda ee sida ku meel gaarka uu sii wadi doono shaqada guddiga oo ay ugu horeyso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 oo shalay wasiirka maaliyaddu horgeeyey kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ibrahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.